مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدني موسبيح عبدي ايو وفت بلادان وهو قامين ايو ايا سوين لوغو سردوويي مغالا دا بربرا اي حرون تا قبل كساحيل كدي مركي وصفر شقو وقب لامي وفتiga مدحوينها سومالي لان مركي مدحوينها جمهورية دا سومالي لان مدني موسبيح عبدي ايو وفتiga وهو قامين اي اي سو قارين مغالا حيبات دا بربرا وحا سوين او ملقم دحتيني مالي ugu qaabilay una soo dhaweeyay shacabiga ku dhaqan magaaladan oo aanu kala harin soo dhaweynta wafdiga uu hoggaaminayay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee socdaal shaqo ugu yimi gobolkoodii dadweynahan isku soo baxay soo dhaweynta wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa sitay caleemo qoyan boorar uu ku xardhay sawirka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo calanka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana ku dhawaaqayeen erayo luxdan oo ay ku muujinayaan taageerada uu hayaan xukuumadda uu hoggaamiyo madaxweyne Biixi madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa dadweynihii isku soo baxay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxiil soo dhaweyntiisa la lugeeyay jidka dheer ee magaalada iyadoo dadweynahanna ay daba socdeen iyagoo ku dhawaaqay erayo ay ku muujinayaan taageeradooda qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Saaxiil uma ay kala harin taageerada xoogan ee ay u muujiyeen wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ee socdaalka shaqo uga bilaabmay gobolada bari ee jamhuuriyadda Soomaaliland intii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wafdiga uu hoggaaminayay aanay soo gaarin magaalada madaxda gobolka Saaxiil ee Berbera waxaa si weyn loogu soo dhaweeyay deegaanada dhararan ee u dhaxeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera iyagoo dadweynahaasina ay muujiyeen sida ay u soo dhaweynayaan wafdiga madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u degay dadweyne isku soo baxay soo dhaweyntiisa deegaanka Abdaal waxaanu la ciyaaray ciyaar dhaqameedka dalka jamhuuriyadda Soomaaliland oo caanka ku yahay ridwaan caydiid ismaaciil akiid warbaahinta qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland magaalada xeebeed berbera